asxaabta qiimaha qadarinta naga mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkii ciyaaraha nooga badateen saacad walba inaan iisoo gudbino saaka waxaan iisoo gudbinaynaa warkeysyada waxa ay ka qoreen suuq kala iibsiga kooxda juventus oo diyaarisay 120 milyan oo yuuro inay manchester united ka siisato ciyaareenka khadka dhexe paul pogba tababaraha liverpool jurgen klopp oo la sheegay inuu tababare u noqon doono xulka qaranka ee germany sida laga soo xigtay wakiilkiisa ciyaareenkii hore chelsea ashley cole ayaa kusoo laabtay stamford bridge isagoo ka mid noqon doona shaqaalaha cusub ee chelsea iyo macalin frank lampard halyeegii hore kooxda liverpool stephen gerrard iyo kooxda rangers oo iska diiday shaqada newcastle united liverpool oo lasoo wareegi doonta ciyaareenka khadka dhexe ee fulham ilanfit oo 26 sano jira adoni crisma ayaa iska diiday inuu kusoo laabto tababarka kooxda atletico madrid kooxda arsenal ayaa tartan adag kala kulmi doonta psg siixa ciyaareenka barcelona ee brazil ee melcon liverpool ayaa dalabo badan ka hesha kooxo waaweyn oo doonayeen ciyaareenkii xilli ciyaareedkii hore amaahda uu maqnaa nasla klein dasan ayaa wax ka qortay roman lukaku inter milan oo doonaysa inay manchester united kasoo qaadato roman lukaku iyadoo manchester united loo soo bandhigay ciyaareenka reer belgian nakolan iyo maul icardi laakiin manchester united ayaa diiday ciyaareenka khadka dhexe waa ciyaaro sport lisbon ee xulka faransi xulka portugal ayaantana la xiriirinaya manchester united bruno fernandes ayaa la filayaa inuu noqdo xidigii manchester united kusoo biiri lahaa the express asxaabta qiimaha qadarinta naga mudan leeg subscribe-na siiya xilli walba waxaa naga heli doonta wararka iyo xanta suuq kala iibsiga saacada kadib last minute-ka u horeeyay wararka sportiska ayaa naga heli doontin si aan ugu dhiirigelisiin waa inaa subscribe-kana siisiin waa inaa noo sheer kareysiin saacad baa u heli doontin qodobada wararka nii xiiso geli doona.